في نمونة عند داود الكسور لواد قطب بدو جوين ورك عالم كهيران وين قطب بدات كدا ودون تان وركين نو حاكم إذا معمول قبل اتك بدلان ويدي مكر دون وجدية مدحينها جمهورية دفتر الكسومالي حسن شيخ محمود بوليس كسومالية أو مانت مركزي سو حرحري داد مركزي كو جناح سنة يبعها وهر اللو ممنوعي رئيس الوزراء حكومة دفتر الكسومالي حمزة عبد البر وشير مهمة مانت كدافرين مقلدة مقدشة dibadana waxaad ku daawan doontaan Israa'il oo markala duqeymo culayska geysatay waddanka Lubnaan bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo marka la been muunaagsan ayaan hawada idin kala nahay qodobada ugu waaweynaa warka caalamka ee Iran weyn ayaa soo daawateen marka noo diyaar garoobo qodobada ay weliba qodob kale waa habeenimay talaadada ay sii bixiso arbacan ay soo galeyso taariikhda waxay ku beegantahay 8/10 ee Oktoobar ee sanad 2024 haddii aynu ku bilowno maamul goboleedka Puntland ayaa eedeeyay kala duwan waxay u jeedeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka warfaafinta maamulkaasi Maxamed Caydiid oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh hore ugu duntay dastuurkii sidoo kalena waxa uu ka hadlay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho waxaan maqlaynay muddo 7 hadda oo 2 bisha laga soo bilaabo inuu socday lixdi bilood ee u dambeysayna la isku dayay in la isu keeno madaxda dowlad goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir inay kulan isugu yimaadaan tan iyo markii Xasan uu maartay xukunka yimi 2 sano iyo wax la jira ka hor kulankaas qaranaasahaas uu ku socday marna marka ka soo bixin wax majiito ah oo wax ugu taala maartay arrimaha Soomaalida wax ku soo korrin kareysa ama siyaasadda iyo maamulka iyo dowladiska wax horumar ah lagama sameynin shirka soo la yimaado waa la sii kala fogaanayay waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah madaxweynuhu sanadka bilowgiisii waxa uu laalay dastuurkii dalku lahaa oo kii dalka isku hayay oo waxa kaliya Soomaali heshiis ku tahay oo ahaa in baarlamaan la doorto oo statistiska lagu soo baarlamaanka lagu soo doorto in la doorto madaxweyne uu ra'iisul wasaare magacaabo ra'iisul wasaare uu dowlad soo dhiso wax heshiis lagu yahay inta oo kaliya jirtay intaana madaxweyne waa ka talaabsay dastuurkii buu tuuray wuxuu dhamaan ka qaaday awoodihii dastuuriga ahaa hay'adii dastuuriga ahaa ee federaalka jiray waxa mabaadiisida ka mid noqotay oo soo hindisay oo keenay wax la yiraahdo waxaan keenayaa dalka inay ka hirgalaan laba xisbi madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeen waxaan tuuri doonaa jagada ra'iisul wasaaraha ogow awood qaybsiga 1.5 lagu qaybsaday 4.5 lagu qaybsaday oo aan doorasho qof iyo cod loo gudbin oo aan laga gudbin inuu meesha ka saaro waa mabaadi keligii u gaaro cid la wadaagta aanay jirin waa qusac bilaad waxaan filayaa Ibliis baa u waxyooday baan maleynayaa inuu saa sameeyo waayo wax wada tashiya iyo wax mabaadiya iyo wax sharciya iyo xeer Soomaaliya midna kuma imanin wuxuu soo gudbay hadeer inuu yiraahdo waxaan meesha ka saarayaa dastuurkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay lahaayeen baan meesha ka saarayaa ogow dastuurka ku meel gaarka waxaa ku qoran marka dastuurka la dhameystiro waxaa la iswaafajin doonaa dastuurka maartay ku meel gaarka la dhameystiray
iyo dastuurada dawladaha federaalka ee maxaa dowlad goboleedadu ay leeyihiin baa la iswaafajin doona oo afdii dadweyne loo qaadi doona saasa ku qoran ee martay waxa Soomaali heshiis ku tahay ki intuu ka soo booday oo ki asalka ha tuuray hadda wuxuu maraya dawladda goboleedada dastuurkiina tuura ana sanadku meel ga waxaan diisinayaa mudakorartiya ee gudi doorashaan idin magacaabi doona doorasho aniga oo kaliya aan aqaano baana sameyn doona taasi waxay ka bilaabaysaa marka dawladda xubnaha ka ah dawladda dhexe hadii arinta ogolaadaan inay dastuurkooda meesha ka saarto awoodooda meesha ka saarto isagu u jideysan doono in baarlamaanka soo socda ee 26-ka uu isagu soo qorto senatarada isagu soo qorto doorasho isagu yaqaano kaliya yaqaano ee uu sameeyo waxa jiray kelmad martay ah ahayd martay hadal martay martay loo jeedo martay hadal xaq ah oo baadil loo jeedo kelmatul xaq yuraadu biha baadil kelmad xaq ah oo hadana looga jeedo baadil in wax lagu xalaalaysto bitelan doorasho qof iyo cod baan qabanayaa buu dadka ku beer la xabsadaa oo caamada ugu sheekeeya markaasay durbaanka tumaan doorasho hal la qabto qof iyo cod Soomaali oo dhan way doonaysaa doorasho qof iyo cod la qabtee haabkeedii iyo shaqadeedii iyo nidaamkeedii iyo heshiiskeedii ma lahayaa weyn siyaasadda laga heshiiyey Soomaaha weyn sharciga laga heshiiyey Soomaaha weyn amaanka dalka loo diyaariyey Soomaaha waxaas oo dhan shaqo ka horeysa xasan wuxuu la soo taagan yahay doorasho qof iyo cod aan dalka u diyaarinaya dalkiisina amaan diyaar maaha heshiis siyaasadeed lagu moodo jiro maalintii shir uu isugu yimaadeba waa la sii kala fogaanayaa waa lagu kala tagayaa aragtida uu keeno mudakorartiga uu maartay hindisaya haddeer wuxuu keenayaa inuu keeno doorasho keligii yaqaano oo keliya waxay taasi inoo cadaynaysaa markaa madasha magaceeda iyo inaanay iswaafaqsanayn ficilada ka socda inaanay iswaafaqsanayn waa uga mahad celinayaa madaxda maamul goboleedada hadda inta joogtay inay ku waafiqi waayeen mabaadiida xasan wato oo qaras kastoorka ah oo qalalaasaha siyaasadeeda oo qaran dumiska ah waxaa kaloo lagu laraa oo xasan ku laraa dalkan difaacayaa buu yidhaahaa dalka waxaa lagu difaaci karaa dad midaysan siyaasad midaysan sharci midaysan baa lagu difaaci karaa laakiin dad kala tegey oo maartay saamo qalalan u jiiday oo u kala diray siyaasaddii ku kala diray oo sharciga ku kala diray oo ciidamadii dalka u dayac u laayay tan iyo markii xukunka yimi ciidamadii tababaray oo dalka Uganda lagu soo tababaray oo Turkiga lagu soo tababaray oo Eritrea lagu soo tababaray maali walba dayac iyo cidlo ugu dhimanayeen durbaankii uu tumay uu lahaa oo dadka ku beeray xabsanaya Al-Shabaab aan la dagaalamay iyo Khawaarij laba dagaalamo ciidamada dalka un baa ku baaba'a meel ilaa hadda inta laga xoreeyay salka loo dhigay ma jirto 90 km u dhaxeeya muxuu ahaayey Balcad iyo Muqdisho u dhaxeeya isugu kari waayey amaankeeda oo aan cidii mari karin dalka aan la isu soconin ee isu safri karin oo aan la gaari karin ceelasha biyaha cidii dhaafi karin marka xabar laga tago yaa xasan wuxuu u diray diyaarinaya doorasho isagu muuqdo kaliya uu yaqaano oo cid la garanaysaa aan jirin booliska Soomaaliya ayaa maanta howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyadoona sidoo kale la soo xirxiray dadka ganacsanaya bacaha taasoo booliisku ay horey ay amar ay ugu soo saareen shukriir Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhaqan gelinta amarka ay horey u soo saartay wasaaradda deegaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya afayeenka booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay dhaqangelinta amarkii ay soo saartay wasaaradda deegaanka ee ku aadanaa isticmaalka bacaha waxa uu sheegay in isticmaalka bacaha ay dhibaato u keenayaan deegaanka isla markaana loo baahan yahay in amarkaas la dhaqangeliyo bismillaahir rahmaanir rahiim shirkan jaraa'id maantay wuxuu ku saabsan yahay laba arimood oo kala ah arrimaha deegaanka iyo arrimaha amaanka number 1 arrimaha deegaanka annagoo tixgelinayna awaamirti ka soo baxday wasaaradda deegaanka waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho in loo hoggaansamo awaamirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucida isticmaalka bacyaha
bayaas oo sida ay wasaaraddu bacadeysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaanka ba ee bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaateynaya deegaanka iyo dhirta iyo nadaafada ee xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoowaan arimahaas ayadoo jirta awgeed anagoo tixgelinayna awaamirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho aan ku wargelinayna inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba cid lagu arko bac inay isticmaaleysa si aan waafaqsanayn sharciga inay sharciga jibisay talaabo sharciyana laga qaadi doono bacda lamana soo deji karo lamana iibin karo lagamana ganacsan karo lamana isticmaali karo sida ganacsato Soomaaliyeed ba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso waan shacabka Soomaaliyeed leenahay si caafimaadka deegaanka iyo xoolaha ba loo ilaaliyo in bacyaha la mamnuucay cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa soo dejinaysa ama si xatooyaha u keenaysa bacna talaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono bacyuhu waa mamnuuc ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda kana tayo badan kana qiimo badan deegaankana aan wax yeelaynin haddaba bulshada Soomaaliyeed arrinkaasu waxaan jecelnahay inay la qaataan cidii lagu arko iyadoo si dhumaalaysa ama ku turbaana bac ku isticmaalaysana talaabo sharci waafaqsan dhammaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan nambar labo arrimaha ammaanka waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku ugu bogaadiyo isboortiga ka socda stadio Koonis oo ayaantan qaybihii u dambeeyay la marayo waxaan uga digeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraanahay ciyaal weeraan macnaheedu waxay tahay amaanka lidi ku nahay waay cidii lagu arko ayadoo falal noocaas ah ciyaal weera ah ku dhaqaaqaysa dadka ku dhibaateynaysa tuuriyeynaysa hantida burburinaysa waxaa laga qaadi doonaa talaabo sharci waafaqsan dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay hooyo aabo ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqeynayo talaabada uu qaadayo kuwa haddaba talaabada laga qaaday sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa waxaan leenahay isboortiga daawashadiis markii la soo aadayo shaqsi kasta si nabad isboortiga ku yimaada ku daawado si nabad aana gurigiisa ku tagaasoona ciyaal weera ay dhibkaas iyo problemkaas abuurin cidii lagu arka abaabulaysa ka qayb qaadanaysa dhagax tuureysa waxaa laga qaadi doonaa talaabo sharci waafaqsan xabsi dheerna waa loo diri doonaa uu ka waantoogo insha allah sidoo kale dadka leh baabuurta yaryar ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa in baabuurta la baakimo meelaha ee laga tago ee bulshada qalqalka geliya ee wadooyinka isku xir isku socodka wadooyinka hakadka geliya qof walba muwaadina ee baabuur leh ee magaaladan dhex jooga haddii baabuurka aad meel baakimeyso fadlan qofka u dhowe ganacsiga ama kule ama xarunta kule ama guriga kule ku wargeli taleefan nambarkaaga ama lagaala soo xiriira ama lagugu ogaan karo sababtoo ah intii meel la baakima baabuur la isaga taga waxaana hakad galaya isku socodka gaadiidka bulshada ammaankeedu qalqal gelina sidaa darteed milkiilayaasha baabuurta yaryar ayay u badan yihiin milkiilayaasha baabuurta yar waxaan leenahay fadlan baabuurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah hadday ganacsi yihiin hadduu guri yahay ku wargeli taleefan nambarkaaga si haddii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo laamaha ammaanka mar walba waxaa lagu soo wargeliyaa baabuur meel la dhigay oo ayadoo ammaanka hakad la geliyay bulshada la dhibaateeyay kadib qofkii uu imaanayo haddaba milkiile kastoo baabuur leh waxaan ku wargelinaynaa inuu baabuurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha uu dhiganayo dhammaan arrimahaas waxaan si xoog leh u taakiidinaynaa ma aqbali karno wax la yiraahdo ciyaal weero ciyaal weero hore loo baabashay hadda isboortigan ay ku soo gambadeen waxaan ka qaadi doonaa talaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero ciyaal way ka tageen dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiis kala duwan haddaba waxaan uga digaynaa inaan hubka la isticmaali karin aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan cidda lagu arka waxaan aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero mana la aqbali doono waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ubadkooda la socdaan dhaqdhaqaaqiisa xaaladda ogaadaan haddii ay ka waantoobi waayaan waalidku ku soo wargeliyay laamaha ammaankii saldhigga booliiska u dhow booliiska talaabo ka qaadi doona insha allah isboortiga qaybaha ka haray stadio Koonis ciidanka ammaankiisu way ku filan yihiin way sugayaan dhalinyaro si nabad ah lagu daawado insha allah
رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالي حمزة عبد البر هيا مانتا وحاوشير مهمة وكدافري مقالة مقدشو عبد غني عصب لها ينوفا فهي وركنية رئيس الوزراء حكومة جمهورية فدرال كسومالي مدنة حمزة عبد البر هيا الشاقين مشروع عبد مال أي كفا إذا يسن دونان كمانان كتر سن كلوما استياشة سومالية إسلام مركان الدبليس اللوغو سمي دونو كابياش مهم كو أيا كلوما استياشة دلك برنامج كان بدمال أيا أه مد ديرد سارة يتاقي ردا إسبلشوين كحيبها أيه هرمرينتا مارينتا كلوما يسيق إيقود أهان دلك يسيو كراتو إسكو حرنانتا إسكاشوين كلوما يدلك سيقو فا إذا يستان قيرات كبدينا هذا كه عجاجو. رسولتها يا هذا الكاني كشاعي مر ومان تدافر أي برنامج كبدمال. والجوهر مرني إسكاشتوين ككل ميسجة. يذا ونحوق الله صار يتيين تقلب كحرفها كل ميسياشة. كوب عند دغل جودي جود أهان كرو قايد كابياشة دقالها دلك. جار أهان واحدة كل ميسجة. بدمال ماها بروجكت مال الله. تكلي يكحيرن ماها. وحي إكزامبل أطهى. waxa aan rabno inaan ajiib gareyno iyo waxaan doonayno insha Allah hadda iyo mustaqbalka ba inaan qabano waxay example u tahay initiatives ka aan target gareynayno inaan nolosheena ku bedelno waxaa badan oo nolosheena ay tahay inay transform gareeyaan ayaa jira tanana kowka sida darted mashruucani wuxuu xaqiijinayaa visionkeena aan ku socono oo ku iman doona hadii la yiraahdo national transformation plan kam NTP ga aan wadno hadii la yiraahdo in fara badan oo hore waana waxyaabaha ay tahay mar walba inaan isha ku hayno ayaan qoranay strategies aad iyo aad qurux badan detailed plans ayaan degsanay oo ayagana waa wanaagsan waxaan aruurinay report fara badan kadibna intaan isku darnay baan shelf iska gelinay ayadoo aan intaas aan kaga harnay marka oo aan laga faa'iideysan tan waxaan rabnaa marka ayadoo la raacayo programkaas ee NTB inay tii ka duwanaato programkaas oo NTB ga saad ogtihiin wuxuu design gareysan yahay in wax uu real noqdo mashruuc kasta iyo project kasta oo ay dawladdu ku dhaqaaqdo ama ay ka shaqeynayso inuu san noqon inuu wax fiber ka lagu qoro oo deynta meel iska dhigo ee uu noqdo wax practical ah oo actionable ah oo natiijadiisa la gaaray kaliis ma aha fishing laakiin waxa la mid ah agriculture ka waxa la mid ah energy ga mashruucyada waaweyn ee aan rabno dalkaan inay transform gareeyaan oo aan ka dhaqaaqno anaga sideenaba from talk to action wax fara badan baan hadalay oo Soomaalidu hadashay لكن action ku aad buuriye waxaan rabnaa marka inaan ka soo rarno ka soo guurno meeshaas oo dhinaca action ka aan markaan u dhaqaaqna hadii la yiraahdo taas aan xoog saarayna opportunity dambe inay naga dhunto ama waqti dambe inay naga dhumo diyaar uma nihin NTB ga asal ahaan waxa ugu weyn shaqadiisa inuu empower gareeyo ama la empower gareeyo dadkeena Soomaaliyeed oo la transform gareeyo economy gana waxaana lagu transform gareynaya in dadkeena la transform gareeyo haday noqoto waxbarashada haday noqoto mindset ka kulli qodobadii ugu dhaha warka caalamka hiiraan weyn ayaa soo daawateen markana dibadda hadii aynu eegno Israa'iil ayaa markala waxay duqeymo culus ay ka geysatay waddanka Lubnaan gaar ahaan koonfurta waddankaasi ayayna sidoo kale duqeysay goob si gaar ah loo calaamiyay ayayna military Israa'iil ay bartilmaameedsadeen kuwaas oo ay ku sugan yihiin in kuwaas oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Hezbollah Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay in saraakiil ka tirsan Hezbollah ay ku dishay weerarkay ka fulisay waddanka Lubnaan gaar ahaan koonfurta waddankaasi warkii caalamka waad kala socoteen hiraan weyn waan nagaynta